gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Gariiqan Aadan Haaji Cali ayaa maanta si rasmi ah ugu dhaariyay kursiga xildhibaanimo oday Haaji Cabdi Xuseen Cabdi Waraabe oo uu dhalay marxuun Haaji Cabdi Waraabe oo dhawaan ka gooriyooday magaalada Hargeysa Haaji Cabdi Waraabe oo ahaa xildhibaanka ugu daaweyn golaha guurtida ayaa dhalay oday Haaji Cabdi Waraabe waxana goobta dhaarinta goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland waxana ay u dhacday sida tan ina aanu noqonayo daacad diinta islaamka dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo wadada soo hayay way wala kala dhaxlaan guurtinimadu inagu dee dhaqanka wal isku wareejiya marka horta ilaahay markuu hore sa taxsiin way nigi dhaajka asna ma aan dhawto marka allah uu naxariisto bil ramadaan buu dhintay ilaahay qabrigiisa uu nuuriyo oo rawda min riyaad aljanna ilaahay uga dhigo tacab badan buu dalka geliyey dadkiisa wuxuu soo shaqeeyey muddo dheer marka isaga waynu u ducaynaynaa waxaanaynu u rajaynaa ilaahay inuu jinooyinka geliyo waayo nabadda iyo dowladnimada iyo qaranimada iyo wanaagga waa dadka keliya dhifar kutuliska diin walaa ee loo nisbaynaya buu ahaa geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha guurtida waxaana ay yidhaahdeen maanta si aynu wada ognahay sidaa guddoomiye uu sheegay waa calaamadii nabadda ayuu Haaji Cabdi u taagnaa inta idin kalena taageerayaal baanu ahayn laakiin waxaa xaqiiqa Haaji Cabdi codkirnimadiisii iyo maartay daacadnimadiisii ayaanu anna deega anna waxaan kaaliyaal baanu ahayn ilaahayna ummaddii Soomaaliland dalka markay soo gashay waxaa jirtay waqti aan magaalana magaalo u tagi jirin oo dayda iyo baalaya saacad dhexda ka wada joogeen annagu sidii dhakhaatiirtii aan xuduuda lahayn meel kasta oo dhibaato ka dhacdo kolka maalintaasi ay dhibaato dhacdo kolkii qiiq markay qiiqdo balaadu aanay weli ololin ayaanu halkeeda ku bartin jiray ilaahay waxaan gudanay waajib nin bedelaya nin culus oo aan qof kaalintiisii inoo geli kara aanan ku xusuusnay Soomaaliland ayuu Axmed Haaji Cabdi Xuseen bedelaya badan baynu u ducaynay Haajigii waa loo aqbalay jimca Ramadaan lagu go'ay dad 100,000 oo qof ku dhowina aaskiisii bay tageen ama ahba ergada intaa la eegna oo Ramadaan joogtana ilaahay waxbuu ka aqbalayaa ilaahay jannadii aynu ugu ducaynay iyo firdowsa ilaahay ha geeyo innagana ilaahay aaskiisii iyo haddii ibid maayo inankiisii oo maanta dhaarinaynaba khayr iyo barwaaqo hay naga siiyo ajar hay naga siiyo gudoomiyuhu dee maalin walba wuxuu gudanayaa tan oo kale iyo mid ka waaweyn guddoomiyaha ilaahay khayr ha ku siiyo ilaahay xaqa ha ku waafajiyo axmedna waxaan leeyahay allah ha ku fuday xilka maanta xil weyn weeye maxamed joohar star tv hargeysa